ad waxaan ku baranaynaa sida loo maamulo apdate-ka windowska aanslafiirisi losameysidaacomuterka windows k si aad u maamusho apdatekiisa waxaad ubaahan taha inaad tagto upstinka markaa kadib aa tagto update security markaa kadib halkaa aad tagto ay ku qorantahay windows update ee ah windowsakooaad ee kuusoo baxay halka ayaad ka maamuli kartaa runtii apdadyada windowska aa ubaahanyahay hadaa halka u fiirsato windows n farsn nneteen o nine ayaan haysanaa hadda ka horaan soo baranay nineteen o nine waa fier update hadii aa ufiirsato waa fierdt apdatekan loo yaqaano tent ent o nna waa quality update marka qality update iyo fier updaten soo kala baranay combyuuterkeena hada hadaan dhahna downlod abdadya badan ayaa loo soo dajinayaa hadaan rabna inaa ogaana abdadeyadii dhacayna waxaa leenahay vu update history inta maroo apdate lagu sameey combuuterkeena ayaan ogaa karnaa tanu magacyadanba ka aqaanaaba tan waxaa loo yaqaanaa qality update oo magaceeda fiira halkaan qality updateway hadaa ufiirsato waaqltqlty updatekaas wax badan ayay runtii anfuceen ilaa isan waay markaxirno pdatena hadaa fiirino marka hadii compuuterka lagu sameeyay frupdate halkaana kasoo bixi laheyd marka definitin apdat jira ee ku saabsan anti virusa io wixii lamid ah oo definitina a haysato ayaapdate lagaga dhigayaa kala jira ee ah ayadana wtola glimaraaka ga karta hstorgabdate-ka ama waadvae oti hadaan tagnana halkaan ayaad ka maamuli kartaa sida compuuterkapd loogu sameynay hadii optin aodaon ka dhigno waxaana loosoo dirayaa abdate ku saabsan waxyaabo kaloomuuterea ku jira o o iahaad wunaga anfacay markaan isticmaalano simcar dayta ku jirta e ah lato adleyasmaistica or g aa o ka digto mayl daytada kula isticmaalaya balse combuuterada badana waxay isticmaal ifi ama internet marka on ayaa ka dhigi karta in adat lasoojiyo ota hadaaon ka dhigtana marka computerkaaga apdate lagu sameeyo inuu issoo daro anoqonaya obtna badan ayaa runtii hoos jira ee halkan ay kamid tahay apdatea markaad bos ka dhigto ilaa into bos aaaa taaria kusoo baxaysaio goormaad u baahan tahay in lagu sameeyo combyuutarkaaga fiiger update fier update ufiirsa bka fier udate waxay soo tartaa haniri windowska ayaa waxay ku sameysaa sanadkii ama lixdii biloodba apdate weyn qality apdate-na waa bille ama waxaa lasoo saaraa bil walba mar marka waxaa halkaan doora kartaa inta marood ubaahantahay inta maalmoodood ubaahan tahay in lagu sameeyo update-ka marka sidiisaa lagu daayaa badanaa optinan delivery optimiztion waxaa laga wadaa sidee laguu soo gudbinayaa combyuter kaloo network kugula xiran ayaa hataa apdatea kuusoo gudbin kara ayaa halkaan ku qoran oo hadaad on ka dhigto oas advae otio hadaad sii tagto halkan waxaa kusii qoran abdateka intau qaadanayo bishii inta mar lasoo dejinayo inta geg aad ubaahan tahay in lasoo dejiyo marka waxaanao dhan runtii waxay kaa anfacayaan optimizationka iyo markaad rabto inaad ogaato waxyaabaha background kasocda iyo downloadka iyowixii lamid ah marka <Adult encore> dhaallooda hadda haddaan ku dhufano waana loo soo dejinayaa apdatekaas abdatekaas ayaana loo soo dejinayaa compyuuterka hadda soo daar ayaana layihi waan soo daareynaa combyuutarkeenna waa lasoo daarayaa markaa kadib ayaa apdatna looga dhigayaa quality update ayaa haddana loogu shugay combyuutarkeena marka sidaa ayaa windows kaaga apdate-kiisa loo maamulaa loogu sameeyaa haddaad dooneysana wax looga bedelaa